Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu shaqo bilaabay maanta shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka uu gudaha dalka kula dhaco cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiya Abuukar Nuur ayaa maanta warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho. Waxayna sheegtay in hore ay walwal ka qabeen inaysan haysan qalab lagu baaro dadka qaba cudurka, horeyna ay u sheegtay in uu soo gaari doono qalab, hase yeeshee juhdi badan ay bixiyeen ayaa suurtagashay inuu maanta soo gaaro qalabkaasi. Ugu dambeyn waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in dalka gudihiisa lagu baaro maadaama dowladda Soomaaliya aysan dad badan u diri karin si loo baaro. Raxmatullaahi wabarakaat. Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waa dareemi kartiin, waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu qofka qaba, inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan, horaan u sheegna makiinada cusub in naloo dalbeeyo dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay maaragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii loogu shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinna, waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay, iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon mahad celinayna, oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in waddanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma samayn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haya cudurkan, labada shay ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakamaynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, in cudurkii laga hortegi karo lana xakamayn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaama isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeday. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyay, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqaynayaa ilaa iyo ayaamo sida ay caadada u tahay hay-adda WHO. Kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka, ruqsadda ka haysta lagu samayn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sambaliskeena inta ay ku sameeyay ku helay ay lagu cadeeyay in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxay na siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahan inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa. Laabkeenan shaybaarkeenan dhexe ee qaran waa sameyn karaa. Marka waa runtii waxaan wada sugeyna waaye, oo ayaamahan aad loogu mashquulsanaa oo aan laga fariisanin component weyn ah ka hortaga cudurkan coronavirus 19. Waxaana mar labaad mahad celinayaa si kal iyo laab ah dhallinyaradii iyo shaqaalihii guud ahaan ka wada shaqeeyay inay hirgasho. Waxaan idinku boorinayaa inaad mar walba saan u taagnaataan maaragta si aad dadkiina aad u kaalmeysaan ood uga hortagtaan cudurrada. Ilaahay ha naga haayo. Ilaa iyo hadda 7 kiis ayaa cudurkii ee Soomaaliya la xaqiijiyo oo jawaabtooda ay noqotay 7. 2 waxaa laga keenay Hargeysa, 5 kale waxay ahaayeen 2 ajnabi ah iyo 3 qof oo Soomaali ah. Alxamdulillah, hal qof waa ka bogsooday. Tijaabadii koowaad ee la diray waxaa lagu daray mid 2aad iyo mid 3aad si loo xaqiijiyo in qofkan cudurka jirkiisa uu ku jirin, viruska jirkiisa uu ku jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa
inta dhimana iyagana in laga waayo cadaymada oo aan jeclahay inay waqtigan soo dhamaadeen. Marka waa dadaal iyo juhdi ay gashay wasaaradda caafimaadka iyadoo kaalmaysanaysa hay-adihii kaalmeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan baaq u dirayaa marka qof allaalo qofkii waxaana la soo xiriiray dad Soomaali ah oo expertise u leh inay waxyaalahan kala shaqayn karaan. Shaybaarka waa u mahad celinayaa cid allaale ciddii kaalmo ka geysan karto haba yaraatee sidii uu laabkan yacni shaybaarkan horey ugu sii socon lahaa. Waxaan leenahay waxaad tihiin soo dhowaada, waa u baahannahay kaalmo in la isgarabsado iyo insha allahu tacaala in cudurkan uusan nagu faafin oo aan ka badbaadno annaga iyo intii muslim intii yacni adduunka oo dhan. Waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Firdowsahaawaay Star TV Muqdisho.